duulimaadyada gobolka Gedo ayaa maanta si ku meel gaar ah dib ugu bilowday kadib markii muddo ka badan toddobaad ay xayiraadi saarnayd. Khilaaf ayaa in muddo ahba ka taagnaa gobolkaasi oo ku saabsan maamulka garoomada gobolka iyo khilaaf muddo dheer ka jiray ee ka taagnaa Jubbaland. Ilaa 3 duulimaad ayaa maanta ka kacay garoonka Doolow iyadoo 3 kalena ay tageen. Beri ayaana sidoo kale la filayaa in ay magaalada Garbahaaray ay tagaan duulimaadyo kale in ka badan toddobaad ayay duulimaadyadu hakad ku jireen, taas oo sabab u ahayd khilaaf horay u jiray. Dadka maanta ka duulay gobolka Gedo ayaa waxa ay u badnaayeen dad xujay ahaa oo ku xayirnaa gobolka iyo dad xanuunsanaa oo loo dhoofinayay magaalada Muqdisho. Maamulka ka taliya inta badan degmooyinka gobolkaas ayaa sheegay in markii hore ay diideen shakhsiyaad ay sheegeen in laga soo diray magaalada Kismaayo, waa sida ay hadalka u dhigeen, balse markii dambe uu arrinta soo farageliyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Gedo ayaa 19-kii ka taagnaa khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta gobolkaas iyo maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Madobe. Bushra Cali Nadiir, CBA TV, magaalada Muqdisho.